بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، بسم الله، والحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله ولا يلسود وادع وولالكن إبراهيم وهل كان لك السلام يا ورفر حال لنا يدين سيدا. الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله. عبد السلام كنت المان ولا الأيد بنكو سلام يا كل يوم ولا له أيد بندين سلام يا أنت وناجي يا خير كتشعل دمان خير من مقرن أيد بندين سلام يا ولا لا الوحن أصو قلي وأنا يين كرد جي عنوان ورفر حلة وأنا كهلي مقدشو أنا جمر والبوح أنا جو أن وحي وناجا إن أنا ندبل صارين سودو ولا عبد الكريم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحي وناجا يا خير أنه هلا يسيد أوقفي عن حقيقة أن قصه هلا وركا إن أنه يدين يدين لو داجنو مركا وإلى نقوم ويدي أنا والله بما الموضوع جوه الرئيسي دين لتشوقي أما استح مع الموض إن أنا ما أنت أنا عن الكلام مقنع هذا وركن تاسا وحي يوك اللي فتي إن أنا يدين لو داجو أو أدي له دقي ستان أو إن شاء الله أي نخير كان صيفا فينو أي نقول عليه نسي جرسينو ما شاء الله ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وررك aanu helay waxaanu ka helay magaalada Muqdisho waynu iska gudagelinaa walaalaheena kalena way soo badan doonaan insha Allah. Laakiin ujeedada horta marka hore aan idin ka sheekeynay aan idin la wadaagaya waxay tahay magaalada Muqdisho ayaanu xiriir la sameeyney maanta guul iyo wanaag iyo khayr aad u farabadan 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 ayaa laga soo sheegay. Taasa waxa kaliftay inta anaasiirta ah ee xumaanta ka shaqeysa ee haysa beenta aan marxaatiga lahayn wax marxaati adle oo xog cada oo dadka Muqdisho khadkii internetku u jooga way nala wadaagayaan. Wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ahmed Deeq, ma shaa Allah walaal soo dhawaada, waan ka qaaday walaal Ciise idil walaal. Alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaantii walaal soo dhawaada. Ummadda Muqdisho ku nool maanta guul iyo gobnimo sharaf waxay haystaan in khadkii way hayaan wayna dhageysanayaan intoodii badnay dad badan oo reer Muqdisho ay maanta khadka way noo soo galeeyaan balanta waan u sheegay iyaga laftooda. Waxaan walaal wareysanay dad kala duwan oo waliba sida aan wareysiga aan u sameeynay waxay tahay hab u fududeynaysa dadkuna inay nala qaataan oo macnihii waa war xaqiiqa kamaanu doonin ila la shaqeeya dowladda maanta federaalka ee dowladdeena Soomaaliyeed dad xataa shaqaale dowladeedka dadka shacabka ee reer Muqdisho oo leh hooyooyin oo leh dhalinyaro oo leh dadka xoogsatada ah arday leh ayaanu wareysi kala duwan la yeelanay. Dadka xogtii aanu ka ururnay iyo wararkii ugu dambeeyay ee laga dareemayo waqtiyadan Muqdisho iyo wixii ugu dambeeyay oo maanta ka dhacay inaan idinla wadaagaan dabadeedna u soo galay. Walaalay, horta sidaa ogtihiinba Soomaaliya oo dhan waxa hortaagan xaaladda Muqdisho markay dhamaato dhammaan qof kasta ha dareemo Soomaaliya inteedii kalena uu hawsheedu waa waxba qaadan mayso ku qaadan mayso xukuumaddan maanta inoo shaqeynaysa inay laba sanadood in guulo la taaban karo ay gaadho ba insha Allah biinillaahi alkariim la dareemaya afar sanadood maaha laba sanadood hadalkayga gunta habkan shaqadu dowladnimo ay u socoto horta kow waan idin qodobaynaya dadkan walaalayaal wareysanay waxa ay maanta Soomaalidu cudurka ina dilay waa qabiil dabeetana ilaha wararka laga helayaa waa inay horta kow qabaa'il kala duwan oo Soomaaliyeed oo qaybtood aanay ahaynba dadka loo tuhmayo xukunka ama madaxda sare qabaa'ilka lagu tilmaamo aan ahayn oo ka madax banaano ummad Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho oo shaqooyin kala duwan haysta oo shacaba ayaan walaal waad mahadsantiin dhammaantiin ayaanu wareysanay. Okay, wareysigii wuxuu u dhacay sidan hadaladii aan weydiinay. Horta kow, Muqdisho dhinaca waxaan ugu horeysiinayaa kobaca dhaqaalaha. Muqdisho markii imi kala dareemay in qaraxyadu walaal waxay ka dhacaan, Paris bay ka dhacaan, London bay ka dhacaan, Mareykan bay ka dhacaan, qarax mar dhaca waa wax dhaca. Laakiin xaaladii amni waxay hagaagtay oo sare u kacday wax lagu qiyaasi karo 175 ama 80. Amni lagu naaloon karo oo magaaladii Muqdisho xataa waxa ugu yar moobilada taleefannada la iska qaadi jiray tuugtu iska qaadi jirtay ma dhacdo way istaagtay. Qofku isagoo moobilkiisa sita ayuu habeenkii soconayaa waqtiyadii la xiri jiray meelaha meheradaha restaurantyada baararka maqaaxiyaha lama xiro
ان basaska iyo bajajta baasha la yiraahdo muqdisho ka shaqeysay mootada la fuula waqtigay shaqeyn jirtay waqti ka durugsan bay shaqeysaa ان اللهم صل على محمد تاسي waxay kaliiftay in kobci dhaqaale u kobco guryaha kala iibsigoodi kiradoodi shaqaalihi اللهم صل على محمد dakhligii magaalada soo galayay mushaharaadkii shaqaalaha markii la siiyay iyo ciidamada lacagtaasi waxay galeysaa magaalada muqdisho waxa laga dareemay magaaladii sare u ka dhaqaale وقضب وكبعي دقالها وحل سميي وايكو قوليستي وسارة دا شغاد يا شغاله إن ايكو تيمادو اديقو قف شعب مقدشو كنول هادا شغالة اتاني بلا تيمادو كو وحل قوي ديني يا شغادان قفك اتنبيك كو هايو ان قف صوماليا اقون موليه هادا تيمادو ها قفكان اتنبيك وسكتريا بوسكيسي قف صوماليا لقرينيا وقضب قولي داد بادان او اتاني بو شغينيسي واسكدرين kiniyan ba kamida ugandis ba kamida hindi ba kamida arab ba kamida intoodi badnayd halka waxa shaqo abuur ka helay ummad soomaaliyeed oo aad u tira badan waa qodob wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu arinta way ku guuleysatay waana laga hawl galay xamar maantana dadkii soomaaliyeed ba meelahi ay keniyaanka iyo hindidu ka shaqeynayeen ku wareegaya intoodi badnayd way ku wareegeen waa guul waxa soo haray dad ajaaniba oo aan haysan dal ku galka soomaaliyeed ama uu ka dhacay ayaa muqdisho ku noola oo ka shaqeyn jiray laanta socdaalka iyo jinsiyaduhu waxay sameysay inay dabagal ku sameeyso koow dadkaasi intii ay ku joogeen bila sharciga waayo qofka Soomaaliyeed dibadda kuma mari karaa isba bila sharci meel kasta waa lagu dhiba meel kasta waa lagu tarxiila waa sidii dawladdu ku shaqeyso qof qeyrul sharci muqdisho ku jooga oo ajnabiya talaabo saxan ayaa laga qaaday waa qodob waxa lagu guuleystay in ninka joogaya fiise iyo nidaam sharci ah uu ku joogo la cashuuro mushaharkiisa la cashuuro shirkadihii xalane ee 100 siyaadada ahaa 9 shirkadood ba cashuurta bixin jiray oo muddo kooban waliba bixinayay shirkadaha laga qaadimaayo cashuur bilowa waxa wasaaradda maaliyadda iyo gudiga dhaqaalaha xukuumadda loo saaray wararkan idin kala hadlaya walaal waa warar ka madax banaan dawladda federaalka hadii la oranayo cidda dawladda amaanaya ama jeclaysanaya ayaa wararkan laga soo xigtay dad shacaba oo Soomaaliyeed oo ka madax banaan laakiin Muqdisho ku nool aqoon leh oo dhaqdhaqaaqa dowladnimo la socda garanayana wixii Soomaaliya dowladdu soo ahaan jirtay ayaanu xaqiiqadan ka soo helay waan ifri badan yihiin wararku meelo badan oo ay khuseeyaan marka halkaasan ka sii wadaya xalane waxa lagu xisaabtamayaa oo imika maalmahan loo fadhiyaa in muddaday joogeen shirkadaha xaraantii oo dhan cashuurtoodii ay bixiyaan waa qodob waan iska guureynaa maaha waanu soconaynaa maaha si nidaam dowliya loola xisaabtamaya waxaa la leeyahay intaasoo sannadood ayaad shirkadda biyaha u keenta xalane masalan shirkadda cuntada u keenta shirkadda heblaayada intaasaanad bixin cashuurtii intaa kugu baaqatay adiga shaqaalahaaguba iska bixiya waa qodob way socotaa taasi hawsheed ayaan dhowna insha allah TV-yadaynu ka daawan doonaa iyo dakhliga laga soo xareeyay lacag malyan dollar ah ayaa halka ku baaqatay waa lagu guuleystay in la helo waxaan dib ugu noqonayaa laanta socdaalkii jinsiyadaha waxay sameynayaan hadda baasaboor ka casrisan kii hore oo electronic baasaboora waxa imanaya dowladaha Yurub iyo Carabeed ee diiday baasaboor Soomaaliga waxay eegayaan tayada baasaboorkan cusub waxa lagu tagi doonaa meelo badan oo xaaraanka ah baasaboor Soomaaligu laanta socdaalkuna waxay adkeynaysaa oo hubinaysaa inaanu qof ajnabi iska qaadan karin baasaboor Soomaali waxay noo kalo inoo furtay laanta socdaalka iyo jinsiyaduhu in arin lagu farxo lambarro ayay social media iyo TV-ga qarankaba soo dhigeen lambarrada qof kasto Soomaaliya oo safarku dib ku ahaa oo dunida daafaheeda ku go'doonsanaa inuu si fudud ula soo hadlo telefoon u soo diro ay u fududeeyaan halkiisa isagoo jooga siduu baasaboor ku heli lahaa haduu waayna safaaradda ugu dhow go'home ka heli lahaa loo diyaarin lahaa oo laanta socdaalku ka shaqeynayso waxa keenay laanta socdaalka horeba walaal lagu u jirtay markay runta sheegnaa Soomaaliye laakiin waxa keenay hoggaanka sare ee maanta dalka hagaya ee koow ka yahay madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre haddaan runta la qirin ma aha camlayn ma aha xayeysiin ilaahay baa macnihi xayeysiin u dhameystiray markuu mas'uuliyadana saaray shaqana ay qarankan u hayaan aanay habeen iyo maalin ka fariisanin waxaan walaalayaal u gelayaa ee ummadan imika carabeed ee ilaahay shidaalka siiyo barakeeyay koow waxay darajo ku heleen carabka hadlaaba amiirka iyo reerkooda dalka u taliyo u duceeya madaxdiina markaad jeclaataan aad u duceysaan waxay helaysaan guul
waxaad helaysaan rajo dowladeed. Waxaan walaal idiin sheegayaa oo kale oo wax lagu farxaa in qiimeyn baa la sameeyey. Guddiyada adduunka dhaqaalaha oo durasaa waxay yidhahdeen dhaqaalaha adduunku dalalka uu isugu soo biyashuban doono ee hormuudka ka noqon doono Soomaaliya kowka. Waxaa bilaabmay iminka shirkado Hindiya, Chinese, reer Yuruba inay Muqdisho tagaan, inay saf u galaan dowladdeennii oo ay yidhaahdaan heshiisyo horudhacna la sameeya. Weliba ay diyaar la yihiin wax la yidhahdo xaqulqalin. Laakiin maasha allah, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajiye Ra-iisul Wasaare Khayre way ka diideen. Waxay yidhahdeen waxaanu ku jirnaa howlo dib u xoreyn dalka ah oo sifayna, marka maanta annagu xaqulqalin idinkala qaadanayno, heshiis horudhacna idinlama yeelan karno. Dib baa loo dhigay. Taasi waxay ku tusaysaa horta dalka Soomaaliyeed inta aan ogeynay maanta ogaada 8 milyan oo hektar weeye dhulka u diyaarsan Soomaaliya dhulbeereed, laakiin inta maanta la beertaa waa 700,000. Waxa maran oo aan la beeran oon laga faa'iidaysan 7,300,000 oo hektar. Waxaynu nahay dalka labaad ee ugu xeeb dheer Afrika, laba badood baa ina mara. Kalluuno kala nooca badda cas iyo badweynta Hindiya ayaa ku jira. Waxaynu horumar ku leenay dhanka xoolaha. Waxa xeebteena ku dhararan gaasta oo dunida maanta la leeyahay dabayaaqay ku sii tahay. Waxa ugu badan ee caalamka ku shaqeeyaana ay gaas tahay, oo adduunka warshadaha ugu badan maanta waa China. China wuxuu ka iibsadaa gaasta Qatar, iyo waxaa la saadaalinayaa 30 sanadood kadib inay gaasta Qatar yaraanayso ama ay dhammaanaysaba. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, haddaynu xoolihii iyo kalluunkii iyo beerihii aynu sidaa hodan uga nahay, oo maanta inagoo la og yahay inay meel walba alshayaadiin ku jirto ay shirkadihii xamar iskeeneen, waxa wax lagu farxaa inay dowladdeennu cagta u dhigtay oo aanay sida maamulada qaar aynu garanayno aanay la boodin wax laydha xaqalqalin. Iidhiiba aanay idiin saxeexaye, way diideen. Waxaan kaloo walaal idiin sheegayaan, idinla wadaagayaa xaq dhankaasi waa dhankii dhaqaalaha, waa dhankii laanta socdaalkii jinsiyadah. Waxa kale oo wax lagu farxaa ah iyaduna, allahumma salli calaa maxamed, dhanka ciidamada iyo shacabku sida kale ahaayeen. Waxaa maanta la ii xaqiijiyey ciidanka xasilinta caasimaddu guriga uu hortaagan yahay baa biyaha iyo shaaha iyo cuntada laga siiyaa. Waxaa la walaaleeyey oo madaxda maanta ay ku guulaysatay inay walaalo ka dhigto ciidamada iyo shacabkii Muqdisho ku noola, oo qofka shacabkii uu arka askariga taagan habeennimo ee ilaalinaya xitaa qarax iska daayo moobilka lagala qararayo, dabadeedna qofkii shacabka ahaa gurigiisu gelaya, cuntadu soo qaadaya, biyuhu soo qaadaya. Okay, waxa kale oo walaaleyaal iidana aad loogu guuleystay oo sharaf inoo ah maanta wanaag inoo aan idinla wadaagaya oo toos la igu sheegay maamulkii gobolka Banaadir oo shaqo aad u sarreysa wada. Jidadkii baa la wadaa, jidcadayaashii dhexaa la wadaa, waxaa la wadaa biyo shubyadii, waxaa la wadaa caafimaadkii fayadhowrkii magaalada Muqdisho oo sida caasimad lahaan jirtay lagu soo celinayo. Waxaa iyaduna guul iyo horumar inoo ah ra-iisul wasaaraha oo furay email, emailkii ayaa haddaba la soo hadlay. Xogtii ugu horreysay aanu ka helay emailkii waxay noqotay khubaradii Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii dhexe u soo shaqayn jirtay hay'adaha kala duwan ee dowladda, sida raggii hayay xogta magaalada Muqdisho, raggii hayay imbulaacadaheeda ama boosanerooyinkeeda ama biyashubyadeeda ama balaankii toon balaaninkii magaalada Muqdisho. Waxaa la helay raggii khubarada ee wasaaradda xanaanada xoolaha habkii loo horumari lahaa xoolaheenna iyo xoolo dhaqatadeenna. Waxaa la helay xogihii wasaaradda beeraha ku saabsanaa. Waxaa la helay xogtii ugu badnayd ee badda Soomaaliya laga helo. Waxaa si fudud uu ra-iisul wasaaruhu dadyo meelo kala duwan ku nool caalamka ayaa u soo diray xogtaa. Ra-iisul wasaaruhu wuu ku kalsoonaan waayey shaqaalihiisii iyo xoogeyntiisii, isagaa gacantiisa ku furanaya Soomaaliya, bal hadalkayga hadda u fiirsada, isagaa akhriyaya oo gacantiisa ku furanaya. Okay, waxaa kuu soo hadhay allahumma salli calaa maxamed xogta aanu ka haynay amnigii oo kaugu muhiimsana. Amnigii magaalada Muqdisho waan horena waan idinku sheegay wuxuu marayaa in lagu qiyaaso 175%. Hadalka waan idinku celinayaa saacada ka hor abaare makhribkii, imika waqtigan anagu imika joogno Yurub, waa qoraxdii baa weli noo soo jeeda, laakiin iyaga reer Muqdisho habeen bay u tahay. Meesha lalaa siinka dheer gaari yar oo nooca raaxada oo qarixii saaran yahay ayaa lagu fashiliyey. Qarixii muu qarxin, gacantaa lagu qabtay ninkii waday iyo gaarigiiba. Siinka dheer awel waxaa lagu baari jiray meesha la dhaa agas control f gooye, wadooyin qardajee xabay maraan, iminka siinka dheer baa kan lagu qabtay. 3 maalmood ka hor gaari dhayna ah oo dhuxul ay ka soo buuxiyeen ayaa lagu qabtay.
istaba joog ayaa qaraxyadii loo fashilinaya. Waxa kale oo wax lagu farxaa waxa la tayeeyay ciidankii nabad sugidda ee darcada ahaa. Qofka shacabka isagoo tagsiila ah, isagoo tukaan haysta, wuxuu si toosa ula shaqaynaya ciidanka nabad sugidda mushaharkiisana ka qaadanaya. Xogtu helena uu soo gudbinaya. Shaqadu doonaha ka shaqeeya qofku loo eegi maayo, laakiin tababar baa la siinayaa, habku wuxuu ogaanayaa la siinayaa, xogaa la siinayaa, shaqadaasna waa lagu guulaystay. waxaan kaloo walaalo wax lagu farxaa oo dadka xaasidiinta canaasiirta ay qarinayaan laakiin dabool ma saari karaan. Allahuma salli calaa maxamed, ammaankii halkaasaa la marinayaa. Kobcii dhaqaalaha waan idiin sheegay, shaqadii dowladnimo iyo xafiisyadiiba haray. waxaana loo xaqiijiyey in lala dagaalamay musuqmaasuqii. wasiirka maaliyadda wasiir Bayle wuxuu yidhi, casho sharaf waxaan u samaynayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. hotel SYL waa 2 habeen ka hor ama 3 habeen ka hor waxaa ka soo qayb galay 350 qof oo ID kaarkii wasaaradda maaliyadda sita. shaqaalaha u shaqeeyaana ma la eka intaa mana aha. halkaa waxaa ka dhacday in la xakameeyo oo wasaarad walba shaqaalaha runta ah ee u shaqeeya la ogaado oo lala dagaalamo musuqmaasuqii. taasi maxay keentay? sumcad bangiga adduunku inuu mar labaad intuu kusoo noqdo dowladdii ku yidhaahdo, kabkii aan mushaharaadka shaqaalaha idiin siin jiray bishii 700,000 waxaadna idin ka dhigay 1,700,000 oo aan idinka bilaabayo bishan 3 bilood gudahoodna waan 3 jibaarayaa. waxaana taa sabab u ah dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. waxaa kaloo walaalayaal raaca oo wax iyaduna lagu farxaa. horta qaraxyada maasha allah dhaha qaraxa maqribkii la fashiliyey siinka dheer, waxaa lagu fashiliyey qarax gaari yaroo nooca raaxada ah, muu qarxin, raggii loo tababaray baa furfuray qaraxii, ninkii waday gaadhiga iyo gaadhigiina gacanta lagu hayaa. 3 maalmood ka hor gaadhigii dhaynaha nooca loo yaqaano ama 4 tan qaada ee dhuxusha laga soo buuxiyey ee hoostu qaraxa ahaa, nimankii watay waa la hayaa. waxaa kaloo iyadu guul iyo sharaf ah ciidamadii AMISOM ee laga raray jaamacadda Gaheer halkii baa la geeyey. waxaa la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe. ciidanka isbartiimada ayaa laga rarayaa maalmahan soo socda. xaggee baa la geynayaa? waxaa la geynayaa waddada isku dhararan Baydhabo iyo Muqdisho ee awl xidhnayd ee lagu dhibaataysnaa. waxaa la wadaa in laga faa'iidaysto nimankii AMISOM ee lacagta bilaashka ay qaadan jiray inay howl galaan, in meesha ay joogaanba ciidan dowladda ah lagu dhex daro si tuhun badan iyo shaki badan oo iyaga laga qabaa uu meesha uga baxo oo la ilaaliyo iyaga laftooda laguna shaqaysto. walaalayaal, iyaduna waxa kale wax weyn oo lagu farxaa dowladihiiba kugu baratamaya. dalkii Qatar ee aynu siyaasadda khaliijka dhexdhexaad ka noqonay wuxuu samaysanayaa oo Muqdisho ka samaysanayaa safaaraddii ugu weyneyd ee dalkiisa meel ka baxsan uu ka samaysto. wuxuu ku dayanayaa saaxiibkiisa dhanka siyaasadda ee Turkiga. wuxuu ballan qaaday cusbitaalada Soomaaliya, Qatar waxay ballan qaaday inay tayeyso qalabayso, waxay ballan qaaday inay koorsooyin waxbarasho siiso ardaydeenna, waxay ballan qaaday inay samayso khubaro dhanka tiknoolojiyadda wasaaradaha dowladdu ku shaqeeyaan iyo qalabayntooda. waxaa walaalayaal intaa dheer oo iyaduna wax lagu farxaa in maanta dadkii shacabka ee Muqdisho ay dhammaantood ducaynayaan oo ay ku raaxaysanayaan dowladnimada dhaqaaqday. haddaba dadku waa laba, waa dad Soomaaliyeed oo aan dowladnimo waxba ka arag, oo dhashay ama garaadsaday ama caqliyaystay intii aynu bilaa dowladda ahayn. kuwaasi ma dareemi karaan, laakiin waxay indhahooda ku arkaan unbay qaadanayaan. laakiin dadkii dowladnimo yaqaanay waxay noo xaqiijiyeen in dhabihii dowladeed la qaaday. waddadii dowladnimo iyo shaqadii dowladnimo waa la hayaa, maxaa haddaba naga hadlisiinaya? waxaa naga hadlisiinaya cadowgii Soomaaliyeed intaa aynu ka soo hadlaynay ee jirta wuu la socdaa, xabashii wuu la socotaa, cid kasta oo Soomaaliya duminaysayna way la socotaa. maxaa haddaba ummadda Soomaaliyeed laga rabaa oo aan intan oo war ah oo qaraxyadan ugu dambeeya la fashilinayay, kobaca dhaqaale, maaliyadda, allahumma la dagaalanka musuqmaasuqa, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. waxaa kale walaalayaal idiin sheegay wax lagu farxaa waa markii koowaad ee nin ajanabiya oo dembiila inta la xukumo oo katiinad lagu jabiyo dalkiisii diyaarad loo saaro, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay nin Ugandiisa oo shacaba oo daroogo Muqdisho keeni jiray kana dhoofin jiray. wuxuu u isticmaalay magaalada Muqdisho maadaama Ugandiisa ay joogaan airborka in ay meel u fudud noqoto
meel lagu kala qaybiyo daroogada waayo diyaarada caalamiyana way imaataan ninkii waa lagu qabtay waa la katiinadeeyey waa la maxkamadeeyey waxaana loo saaray dalka Uganda baa la yidhi xukunkiisa ha ku qaato waxaan laga haybeysanayn nin kasta oo ajnabiya hay-adihii samafalka ee beenta kula wareegi jiray Soomaaliya ee dhowr iyo labaatan sannadood ka lacagaystay hay-ad baa loola xisaabtamaya mashruuc ma samayn karto ilaa ay wasaaradda qorshayntu baaskarayso waxaa kaloo walaaleen intaa raaca habkan maamul wanaagga ah dowladda federaalkii gobolka banaadir kuma ekeysiiyo dhammaan guddiyo farsamo oo wasaaradaha maamul goboleeda ka socda ayaa muqdisho ku sugan habkan ay dowladdu u shaqaynayso ee cusub ayay kula noqonayaan maamuladoodii waa hadday noqoto qaab dhaqaale hadday noqoto qaab amni hadday noqoto alhamdulillah qaab arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada wixii ay dowladda federaalku hormuud ugu tahay ayay qaadanayaan oo kula noqonayaan maamul goboleedyadoodii haddaba walaalayaal mid baan idiin sheegayaa hadduu qofku inuu damiir leeyahay soomaaliga ee hadalkaygaa dhegaystaa waxa weeye muhiim maaha magacuu doonaha yeeshee madaxdan maanta way timi waqti waqtiyadeed ka midna way tegi doontaa laakiin dalkan walaal soomaali baa iska leh haddaynaan hadaba u istaagin dalkeenna oynaan maanta dowladda garab istaagin wallaahi soomaaliyay jiritaankeennu halis buu ku jiraa ummad muslina oo ilaahay barida oo in fiican labaynu nahay innagoo adeegsanayna markaa dadka wanaagga jecela khayrka jecel waxaynu doonaynaa in qofku maaha inuu dhegaysto facebook anigu waxaanahay qof bini aadama waan hadlayaa waad i dhegaysanaysaa maasha allah baad halkaaga leeday laakiin waxaad ku darsataa ficil eeg magaalada doonto ka soo jeed muhiim maaha inaad reer muqdisho tahay ee waxa muhiima soomaali ma tahay maxaa si muqdisho kaaga xidhan horumarkeeda waxa kaaga xidhan horumarkii soomaaliya oo dhan inaad taa fahantaa fiican lacagta aad ku bixiso ama gurmadka aad ku bixiso magaalada muqdisho waxay ka dhigan tahay adigoo tuuladii ama magaaladii aad u dhalatay ku bixiyey horta inaynu dareenno midnimadu waxay tahay inaynu dareenno caasimadda danta ku xidhan inaynu dareenno waxa dowladnimo inagaga maqan intaasaanu la qaylinaynaa haddaanu nay reer midnimo qaran intaasaanu dadka uga aamusaynin waxaa jirta haddaba ninka xaasida ninka isticmaalaya social mediaha ee been sheegaya wax markhaati ma doontaa oo tallaabo tallaabo aan idinka soo sheekeeyey ha keeno ha keeno waxyaalaha beenintoodii ila way i dhegaysanayaan kuwii waxdaransheega ahaaye ha keenaan oo ha yidhaahdaan taasaa been oo taasaan wax ka jirin oo taasaan wax ka jirin shacabkii magaalada muqdisho dowladnimadii way u riyaaqeen way arkeen qof kasta oo la waraysto oo reer muqdisho ahi wuxuu ku leeyay alxamdulilah ilaahay mahadi baan joognaa waxyaalo badan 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 oo waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha aadka u cajiibkaa qofka masalan 4 sano imi kala soo dhaafay dowladdan ka horreysay qofku hadduu dowladda hoose warqad uga baahdo lawa qof bini aadana maamulkii gobolka banaadir buu warqad uga baahanaya waxay ku qaadan jirtay muddo wiiga waxaa la sameeyey sida ugu fudud ee qofku markuu xafiis dowladeed yimaado uu ku heli karo adeeg uu baahnaa waayo hoggaankii saree dalka baa adeega shacabka u sheegay cid walba oo waa lagula xisaabtamaya inaan xafiis dad lagu dhibin inaan warqad qofku wiig sugin siduu qofku u shaqaysanayaa hadduu ku laalaabto musuqmaasuq baa imanaya markaa laaluus baa imanaya waxyaalaha dowladdu ku dunto o dhan baa imanaysa laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay hadduu helo qofku muwaadinka soomaaliyeedna waxaa laga doonayaa wixii dowladda xaq ugu leedahay in laga helo isagana marka qofka xaqiisa la gudo ayuu qofkuna xaqiisa xaqa dowladda gudayaa marka walaaleel in gacmaha sidaa la isu qabsado fahamkeenna aynu sarraysiino inta wada waxyaalaha ku tiri kuteenta kama hadli karaan eg maaha qofku inuu yidhaahdo reer hebelow hayaay ninkanaa sidan sameeyey khayrraas waa inuu keenaa xaqiiqa waa inuu ka warramaa wacyiga maanta magaalada muqdisho ka jira waa inuu ka warramaa dowladdan la daadajinaya la gaadhsiinaya ilaa degmo ilaa tuulo waxaa intaa idiin dheer haddaba maxaa dowladdan uga qorshaysan xoreyntii dalka taasaan bushaare idinka siinaya dowladdu waa sir ciidan iyaday u qarsoontay waqtiga tallaabada la qaadayo laakiin waxaa jira howlgal magac loo bixin doono oo horta 6 gobol oo 2 maamul goboleed ee koonfur galbeed iyo jubbaland la doonayo inaan nin al-shayaadiina hal nin oo ka mida inaan lagu arkin nin inaan lagu arkin qorshahaasaa la rabaa waxaa la howlgelin doonaa laga faa'iidaysan doonaa nimanka amisome milyaniska inagu duconayay waxaa xagga cirka looga faa'iidaysan doonaa dowladda maraykanka waxaa shaqayn doona ciidamadeena soomaaliyeed ee kala goonnida ahaa
taas waxay keenaysaa dib u xoreyn dalka oo qorsheysan oo aan ahayn tuulo laga saaray inay tuulo kale u wareegaan. Waxyaalaha waa lagu soo jabay, waa lagu soo jabay. Saraakiishii ciidan ee aan dowladdaba ka tirsanayn waa loo yeedhay dhammaantood, xamar baa lagula shirayaa, way fadhiyaan, kaartadii bay dejinayaan. Soomaaliya soomaalidii baa u shaqaynaysa maanta. Laga wareysan maayo janan ami sooma ama janan ugandhiisoo lama laha sidaynu yaallaa. Ma shilambood baynu xoraynaa. Markaasuu yidhaahdaa haa, laakiin anagu dib baan usoo guuraynaa. Markaasay dib loo qabsadaa shilambood. Arrimaha waa laga ilbaxay. Waxaa timi madax kow iyagu aan dan gaara lahayn. Su-aasha soomaalidu isweydiisa waxay tahay maxaa ra-iisul wasaarahani iyo madaxweynahani ay aada isugu jecel yihiin wada shaqaynayaan. Su-aashu waxa weeye midna dan gaara mooto, dan guud baa ka dhaxaysa. Wixii hore ay isugu qaban jireen Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynena dan gaara bay ahayd. Runta markaan idiin sheego dantii gaar ahayd baa meesha ka baxday. Wasiirku wuxuu keeni jiray wasaaradda uu joogo 60 qof oo reerkooda, wasiirka uga dambeeyana 60 qof. 500 qof baa wasaaradda u shaqeeya, 70 darawal walba u qoran, mana laha 70 gaari. Waa la soo beeneeyey, waa la soo xaaray, ma dhacaysa baa la yidhi. Wasaaraddu inta u shaqeysa ee la og yahay ee wasiirku ugu horeeyo, shaqaalaha xafiis hoosaadku ugu hooseeya ee wax tirtiraa uu ku jiro baa u qoran. Inta baabuur ay leeyihiin, inta darawal ay leeyihiin baa u qoran. Taa waa la soo aftaray. Waxaan hadda walaal idiin sheegayaa, waa dhacdadii ugu dambeysay baan maanta farxadda idinkula wadaagay oo aan isli kama hayn kartid. Wii gudihii waa laba qarax. Qaraxii maanta makhribkii siinka dheer lagu qabtay 3 maalmood ka horow waxaa lagu qabtay gaadhi dhayna oo dhuxul sida. Waxa ciidan baa heegan waa ciidanka ayaa la shaqaynaya oo howlahan u fududeeyey dadka shacabka. Waxaa laysfahansiiyey oo laysbaray inay shacabka iyo ciidanku wada shaqeeyaan. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray dadka dowladdiidka ah. Dadka dowladdiidka ah fahankooda waxay tahay dowladdani kuguma jirto, laakiin khalad bay fahmayaane dowladnimo ayay sharaf ugu jirtaa. Midda labaad, maalinba maalinta kasii dambeysa ama dalha joogaan ama dibadha joogaan way soo daciifayaan. Waxaana dab walaalay laydiin sheegayaa, haddii aad danaynayso wanaagga Soomaaliyeed, hadday in uun damiir kugu jiro, waxaad taageertaa guusha maanta la gaadhay, waxaanad ku taageertaa af iyo adib. Haddaad wax kale samayn weydo ducada gaadhsii oo insha allah markaad ilaahay baryayso ugu dar ducada. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa, waxaa taaka taaka loola socdaa dhaqdhaqaaqa badda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa badda Soomaaliya ayaa lala socdaa. Midowga Yurub oo si beena u sheegi jiray, oran jiray baddaan ilaaliyaa, burcadbeedeed baan ilaaliyaa. Waa runtii burcadbeedeed buu ilaaliyaa, laakiin waxaa lala gelayaa heshiis inta ciidanka badda la samaysanayo in ilaalada kalluunka sharci darrada in la ilaaliyo lagala shaqeeyo. Waayo baddaadii waa la xadayaa, maxaa abuuray ninka burcadbeedeeda? Waxaa abuurada kalluunkiisii oo la xadayo iyo isagoon baddii ka kalluumaysan karin. Marka walaalayaal, waxaan dhammaanteen aanaynu marnaba qarinaynin oo warka yar aanu helna baanu idinkala wadaagaynaa war khayrka faafiya. Ilaahay baa yidhi amaa binicmati rabbika faxadis, hadduu ilaahay wanaag ku siiyo maxaanu u dabooleynaa. Qof baa wuxuu ka odhanayaa waxa weeye qofkan wuu iska jibaysan yahay, qiira weyna haysaa, laakiin qiiradu waa run. Qiiradu waa wax la taaban karo. Wax ku tiri kuteena dadka inaan la wadaagno nu been u sheegno, wallaahi weesaan qabaa inaanan ku talagelin. Midnimo qaranna aanay ku jirin qorshaheeda. Laakiin dhinac kasta intaan ka soo rognay, qof haween baan wacnay, waa hooyooyin, dhallinyaraan wacnay, xoogsataan wacnay, arday baan wacay. Intaasoo dhan markaan xidhiir la sameeyey, isma yaqaanaan iyagu. Muqdishoy kuwada nool yihiin, degmooyin kala duwan bay ku nool yihiin. Maaha dad xilal haya oo la odhan karo dowladdii ammaanayaan ma faaninayaan. Dhacdooyinka caadiga ah ee Muqdisho ka dhaca waxaa la yaab leh ciidanka taraafikada ee jidadka istaaga markay arkaan gaadhi ama lambarkiisa ama buugiisa ama wax ka sii yihiin. Hadduu xitaa qof xanuunsanaya sido, waxay odhan jiray xarunta taraafikada gee. Iminka waxaa loo fududeeyey hadduu umul sido, hadduu qof xanuunsanaya sido, in lala ballamo, lambarka lala qorto. Yacni dadkiibaa loo naxariisanaya. Waxaa timi dowlad indhuhu u furan yihiin oo dadka hoos u eegaysa. Maaha askarigu inuu direyska ka faa'iidaysto, qoriga ka faa'iidaysto, oo waqti aan munaasab ahayn uu yidhaahdo soco, qofku khalad uu geli karaa. Sida aynu dowladnimo u barannaa waa muddo inagu qaadanaysa. 72 sanadood baan xaggan u leexo qof Soomaaliya la odhan, khaasatan dadka Muqdisho ku nool waxay soo mareen dhacdooyin cajiiba. Marka sida looga saarayo walaal, qofkaas Somaliland ii soo qoraya, Somaliland waxaan ka hadlayaa Soomaali, markaan Soomaali ku leeyahayna, de qofka Soomaali yaqaanaa
ويقانا صوماليا ولا كاليا مركا وحن يشيغيا إن قوشو نويس هايستا وحي حمر هشو هرقيس ويهشي بور مويهشي بايدب ويهشي بوصاصة ويهشي بلدوين ويهشي بار دير ويهلاك وحا أي مقدشو هشو صوماليا ودم ويهشي وحن يشيغيا ددكينا دي بدو كنول إن الله شعريريقا كنول إيه فكرة ee ubadkooda tarbiyadooda ka fakara ee dhaqanka ka fakara ee cimilada ka fakara ee shaqada ka fakara ee istareyska iyo diiqadu hayso dhawaan insha Allah biin Ilaahay kariim oo tabaxaysa saadaasha leeyno saadaaliyo waxay tahay dawladaha ugu horeeya xagga dhaqaalaha inin dhawaan noqonayno Britainki iyo kala oradkii Soomaaliya uu bilaabmay qof kasto Soomaaliya waxan ku wacyi gelinayaa dunida ku nool maanta qurbaha ku nool inuu u diyaar garoobo meel ka qabsiga Soomaaliya waayo maalinba iman doonta qofku xagaan degaa iyo maxaa shaqo ka bilaaba ay iman doonto jaarisidu isbuuxinayaan taa waxaan ku guubaabinayaa dadka isdhigtay ee baasaboorada iyo jinsiyadaha la siiyay isu qaatay qof walba dalkaagii baad leedahay u diyaar garow guul iyo gobnimo waxaan u soo galay wax kale ma ahayn waxa ahayd guusha maanta la gaaray waxa ugu dambeeyay waxa la meed maxaa la siisi ka meed maxaa ugu dambeeyay ka la siisido magribkii markay muqdisho ahayd gaari qarax baa la qabtay ninkii waday iyo qaraxii oo aan qarxina gacanta lagu hayaa saddex maalmood ka hor qarax baa la qabtay amnigu waa sheyga kaliya ee horumarka Soomaaliya hortaagnaa waxa Soomaaliya oo dalkaasi manfaaca u leeyahay waa beero waa xoolo waa macdan waa shidaal waa dahab wax kasta oo Soomaaliya ku jira waxa hortaagan 2000 oo inano ay u shaqeeyaan ajaanib oo al-shayaadin la yiraahdo insha Allah bin Ilaahi al-Kariim dalkani suduu dowlad ku ahaa dad baa u soo dhintay dad baa u halgamay dad baa suugaan u curiyay dad baa hantidoodii u soo horay dadkii Soomaaliyeed may dhiman maanta way nool yihiin habeenkii dowladna Sheikh Nuur Baaruud markuu live-ka idin aan idin soo maqashiyay hadalkiisa wuxuu yidhi Soomaaliya wali way nooshahay waxaan ku xaqiiqsaday buu yidhi taa kuladii abaaraha waa maqlaysan hadalkiisa hadaba waxaan aad ugu farxay inaan baa ila soo xiriiray waa nin Soomaaliyeed wuxuu yidhi walaal anigu Soomaali baan ahay nin Soomaaliyeed oo magaalada Jabuuti ku dhashay baan ahay buu magaalada Jabuuti ku dhashay aaminsan Soomaalinimadiisa waxaan aaminsanahay buu yidhi Jabuuti waxba ma aha haddii qaranka Soomaaliyeed la waayo Eritreana ma hunguraysay oo maalin walba Eritrea lagama qabteen Jabuuti hadday maanta dowlad Soomaaliyeed cagaheeda ku taagantay hadalkaasi si gaar ah u taabtay walaalayaal waxaan idin sheegayaa khayr baan idin rajaynayaa wanaag baan idin rajaynayaa laakiin yaana inaga noqonin sheekadu Facebook ummada reer Muqdisho waxaan leeyahay oon halkan dhamaan in badan waan arkaa oo reer Muqdisho oo ku jira waan dareemayaa oo ugu horeeyo walaalkay Salmaan Shariif waxa weeye bulshada aad ugu xiran mudnimo qaran Muqdisho ku nool maanta haddana halkan way nagula jiraa aad baan walaal ku salaamayaa waxaan dadka reer Muqdisho ku waaninayaa ku wacyigelinayaa guusha iyo horumarka Soomaaliyeed idinka koow ka ah hormuudka ah indhihii ummadda iyo madaxii ummadda joogtaan gacan qabta dawladdiina dawladdiina gacan qabta oo waxad gaarsiisaan heer ay timaado inuu qof kasto Soomaaliye ninku rabo dooran karo waxay idinku qaadatay inaad marka taageerteen kacdoonkii maxkamadaha in 6 bilood oo nabada ah ku naalootaan cadaw Soomaaliyeed baa ku soo duulay magacu doonaha soo adeegsato cidii doontaana ha u yeedho xabashi baa nidaamka burburisay nidaam markaa dawladeed oo na xabashi burburinayn oo dawlad ku meel gaar ah ka baxday baa maanta inoo taagan haddaba dadka reer Muqdisho aduu chaaniskaasi lumay kii labaad maanta taagan yahay waxaan aad idin ku wacyigelinayaa oo aan aad idin gaarsiinayaa fariinta reer Muqdisho istaaga oo sare u istaaga oo sida aad ciidanka guriyihiina hortaagan biyaha iyo raashinka ugu keenaysaan ka sii siyaadiya waxaan kaloo ummadda kale Soomaaliyeed u sheegayaa ha kala jeclaysanin magaalooyinka Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed qof kasto buu waxaad ku faraxdaa meel kasto Soomaaliyeed horumar gaadhay ta kale ummada Soomaaliyeed waa loo kala sheekeeyaa cadaawadna loo kala abuuraa qofka Soomaaliga kuu sheekeeya wuxuu ku leeyahay dadka Muqdisho ku nool iyagaa nabad rabin war hadday dadka Muqdisho ku nool aanay nabad rabin yaa nabad rabi lahaa ma nin walaalkii iyo hooyadii iyo reerkooda iyo gurigooda iyo qofku garanayay maalin walba qarxaya nabad rabin amar iyo inkaar baa ku dhacday laakiin way ka dulkacday marka walaalayaal dhamaantiin inay isu soo duceyno guul iyo gobnimo qof kasto uu gaaro videogan ha sii share gareeyo markastana waxaanan ka daaleyn oo aanan ka fariisaneyn annaga iyo dhamaan reer midnimo qaran
waxaanu ka fariisaneen inaanu sheegno wixii khayra inaanu sheegno wanaagga kii nagu beeneynaya haati burhaanag baanu leenahay soo fadhiiso bal wax cadkeen waxaanan weliba jecelahay dadka reer muqdisho ee ku xidhan beijkan midnimo qaran inaanu telefoon kaga qaybgelin doono haddii alla yidhaahdo iyagoo kala duwan oo ka warramaya waxay iyagu indhahooda ku arkaan maalmahan soo socda waan soo wadnaa haddii alla yidhaahdo khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa wanaag baan idin rajaynayaa dhammaanaan isu ducayno waa dalkeennii oo hore u dhaqaaqay ducada soo badiya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh